way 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 mugdigi ka baxanay miya soo martay ma xuraanka dalkayga mamulkayga ma aragta midig iyo bide ay soo hamu qaban magaalooyinka arag ma xuraan bay dabiyo marti soor berdaliyo midig ku dhaaf ah magaalada qasac dheeray miya digtay marka iyo tii soor magaalada barawe ma xuraan janaliyo magaalada afgooye emal ma ila joog mirihi janaale ma macaanka hortayo